தலை மகாருளை செய்வாதி மங்காவினா தலை மகாருளை செய்வாதி மாலிகி உதயதி முன்னாயே கலாம daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku eegaya Soomaaliland maxaa ka dhacay ma doorasho madax bannaan mise Bob Cad oo awood sheegasha ah waa kuwa Muuse Biix Cabdi anay kama jawaabaya waxaa ka jawaabaya reer Soomaaliland gaar ahaan ninka iminka qabyaaladda u taageera ee Cali Gurey ayaa arrintaa inooga jawaabi doona waayahay inkastoo la wada ogyahay Soomaaliland wixii ka dhacay inkastoo ay soo baahnaan sheeko badan haddana Musbiix Cabdi isagu rabitaankiisa horay ayuu u sheegay oo ma aha mid maanta ay u baahan yihiin dad badan Soomaaliya in looga sheekeeyo laakiin jiilka cusub ama kuwii goor dhaweeyta dhashay ayaa laga yaabaa inaysan aqoon Muuse Biix sidaa darteed ayaan dib u xusuusinayaa muuqaalkan waayay waxa wari Muuse Biix aniga wax dili kara duco qaadamaaye dabci qoriga hay furo guddigii doorashooyinka ama commissionka Soomaaliland waxay yiraahdeen anoo dollar heli kara kitaab iyo madam raaye diinta waan ka baxaya diinta waan ka baxaya waxa dhacay bob dalayaabe ayaa ka dhacay Soomaaliland waxa dhacay wax aan la filin oo dadka qaarkood isla qiyaasta ugu jira laakiin sidaa xasuustaan saadaashaydi doorashada markan ka hadlay Soomaaliland waxa sheegay madaxweynaha uu ku guuleysan doono Cabdiraxmaan Cirro laakiin hadii uu ku guuleysto xitaa uu san noqon doono madaxweynaha Soomaaliland oo madaxweynaha Soomaaliland noqon doono ninka qoriga aaminsan ninka qoriga sita ayaa madaxweyne noqon doona ayaan iray Muuse Biix Cabdi si kastaba ha u guuleysto waraka caawo wuxuu ku qaatay Muuse Biix Cabdi laakiin inta sheekada u gelin waxa jirin leedahay Cali Gurey oo rusheegaha Soomaaliland ahaa laakiin baasha qabyaaladda wax ku helbaa ma lahe markii dambe ninkii uu shalay horta ka sheegay ayuu taageeray oo ninkii leedahay Cali Gurey wuxuu u galay Muuse Biix Cabdi isagoo saacad muslimnimo ay ma taqaanaa maanka ka gashay haddaba anigu ka sheekay maaye Muuse wuxuu yahay inuu boobi doono doorashada waxa nooga sheekeynayo ninka la yiraahdo Cali Gurey markii Cali Gurey ay la daawanaysaan wax yar أحمد أنا قبل حيقولي مطاحه أفريس ديتك مصبي حنا وحيقولي مطاحه فريس ديتك إلى ما أنت هكذا إلى ما أنت كم أنت أنت وأضيع مصبي حيا ريح دين الله إسكو ولا ضرب محافظ إيه معارض إيه ضرر إيه محي إلى إسلام مركز إسكو ولا ضرب ضدك كلام دمي قفي يا لي متر مركز أضيع أقول كوك نعبي يا مص ورمتي وانا لا تسعلم الحويني
waayo uu yaqaanaa dee laakiin nasiib darro wuu ka adag yahay. Caqliga muuse lixda boqol ee kun ee qof dadka ku dhow ee saraaduuqda codbixinta iyagu codkooda wax ku doorta xataa lixdaa boqol ee kun wuxuu haweysan karaya uu isleeyahay war haddaad odagina hayso araabiyadina halkan joogto waxay sheegayaan jabaal iyo er iyagana indhaha taabanaysa ood buubi karaysa oo sidulaad kaga qaadi karaysa halkaasina wa halka wixii sixilka lahaa iyo dagaal sokoya ka bilaabmay marka sababta anigu aanan u taageeray eer uga ducaysto inaanu noqonayna waxa weeye kursigu hadduu dhiigga dadkaaga kugu tagayo oo aanu dhiigga dadkaagu ka qaalisanaanin masak inay boqolaal qof ku dhibato aad kursiga u marayso ama anay haddaad ku helaysa dee aadad dhiimayn karin oo odhan karin waar ilaahay baa kursiga bixiye aniga daraada ayaa cidina ugu dhimanay kursiga halka ugu dambeysa ee ay tagaysaa ee anigu aan aada uga warwarsanahay waxa weeye daadeed dadkaa faraha badan iyo muusena muusa fudud muuse waa qof wax qof ka weyna ma noqon karo agtayadana wax qof ka weyn kama aha cid aanu kamana baqanno annagu allah oo qur-aanu ka baqannaa baqihiisana baqa kuma labayno ha ka soo baqdaan iyagu laakiin joog waanu oran aroorta waxaynu arkay isagoo haddana xeerashiinayo leh jamaal cali xuseen isku qolaanu nahoo uu ridayaay haddaba ka warrama soo suba ali guri sheega ma noqo sheekadu intuu ali guri sheega wey sidii wuxuu ugu maquuniyey sidii buu aaraari ugu adeegsaday sidii buu qori ugu qaaday waxa weeye ninkii xirsi ali xaaji xasan ahaa sidii caawa qolooyinka wardoonka ay soo qoran reer galbeedka hal labisi milyan doolar u qaatay marka horena anigu waa lahaa xirsi inkastoo nin shaqo badan yahay haddana waa lahaa dhigshiila la socda muuse biixi xirsina wuxuu mataqaanaa guulka keenaya wadani marka horeba xisaabtii uguma jirin shakiga waa qabay halna maaha in abtigiya la soo hadlo waxa weeye xirsi waa ka baxiyo waa kan uu shirka jira ka daba qabtay meesha la yidhaahdo ka daba qabtay ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan cerre markuu shirka qabtay ka daba qabtay cabdiraxmaan oo iska maskiina ragga kale inta hareeris joogana waxay u badan tahay lacag badan la siiyey laakiin hadalkii cabdiraxmaan ilama aha in waxa maanta socda soomaaliland ka socdo ay ku istaagayaan ilama aha caawana waad aragtaan muuse biixi oo la yidhi waa madaxweyne oo codadkii uu xoogay iyo wixii mataqaan loogu dhawaaqay oo la yidhi boqol kun oo codow dheeraaday wadani hargeysa cid u dabaaldegta ma aragtaan xaafadii yare reerkiisun baa looga dabaaldegay dadku qaar waxay leeyihin waa madaxweynaha geed deble dad waxay leeyihin waa madaxweynaha gabriland dad waxay leeyihin ha loo sugo isagaaba inta dhiman dhammaystiraayo muuse biixiya ka naqaanaa marka waxa weeye sidii la sheegayey ayuu muuse biixi caawa sameeyey oo waa kanaa ciidamada burca ku daadiyey oo ceerigaaba ku daadiyey oo dhalinyaradii la dhamaynaya waa kumaana daawada waka muuse waa ilmihii oo aabayaasha dameeyey wey waxa banaanbaxaya arkaysaan marka muuse wuxuu wadaa waxa weeye muuse biixi arrinta uu damacsan yahay anigu shaksiyan horta wax igama hadlayn aabayna ma dilin awogeyna ma dilin laakiin dad soomaalida dhameeyey oo adduunkan maanta u ogtiin qof dagaalooga heerka uga joogo laakiin muuse wuxuu wata waxa weeye aabbaha anigaa dilay
garxagso aabaha aniga dilay hooyana aniga dumaalay aniga ku mariyay aniga ku dhameeyay anigaana ma taqaana ilaahay kuma samadiido ku talnaayo oo ku noqonaayo madaxweyne laakiin cabdiraxmaan cer waa nin iska maskiina waa nin qabow oon ogahay in cadaalad darada maanta lagu samaynayo brit laga shalaayi doono laga shalaayi doonaan dadka arrintaa ka shaqaynaya maxaa yeele ninka dili lahaa ay u wadaan kursiga ku leeyihi ninkaani ha ku qaato musuqmaasuq in xoogga ku fadhiisto markii cabdiraxmaan caawa hadlay wuxuu yidhi anigu inta la dhihilahay cabdiraxmaana waxay waxaan sameeyo dhiig madaxa u daadan lahaa waa ka tegayaa kursiga marka waa kana cabdiraxmaan ila daawada wuxuu yidhi taageerayaasha iyo madaxda xisbiga wadani iyo qurbajoogiisaba walaalayaal, waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa sidii xamaasadda lahayd ee qorshaysnayd aynu u galnay ololihii doorashada madaxtooyada oo ka soo hoyseen guulo la taaban karo. Walaalayaal, Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo martay oo inoo qabsoomay lix doorasho, kuwaasay ugu horreysay doorashadii golaha deegaanka ee 2002-dii oo aan dhammaantood ka qayb galay. Doorashada ugu horreysay 2002-dii waxaa ka mid ahaa haruudeennadii ku guulaystay inay soo saaraan xisbiga qaran ee wicid. Waxaa kaloo inoo qabsoomay laba doorasho madaxweyne oo inoo kala qabsoomay 2003-dii iyo 2010-dii. Waxaynu qabanay doorashadii golaha wakiilada 2005-tii waan ka ahaa musharax kana noqday guddoomiyaha golaha wakiilada oon xilkaana hayay. Haddaba idinkii meesha ku muhiimsan waxaan taageerayaasha xisbiga wadani laguma kacay tacaddi iyo xadgudubyo aada u badan oo aanu soo bandhignay. Waxaa ilaa hadda xabsiga ku jira dadkii doorashada loo xilay. Waxaa dhakhtarka jiifa dhaawacii xabaduhu ku dhaawaceen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaynu ku weynay nafa badan oo maanta aynu weynay iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aad uga xumahay ku tumashada sharciga ee aan xadka lahayn, adeegsiga hantiga ummadda ee aan loo aaba yeelin, xaburinta iyo cagajugleynta lagu hayo muwaadiniinta iyadoo loo adeegsanayo xoogga ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland ee loogu talagalay inay dadka cadowga ka difaacaan, sugaanna amniga shacabiga reer Soomaaliland. Waxaan idiin sheegaya inaan ciidana dalkan ku xukumi karin caburin, cagajugleyn iyo cudun ciidan mindaba. Waxaan soo jeedinayaa in shacabiga laga daayo xaalad abuurka iyo kicinta, iyadoo meelo aan loo baahnayn magaalooyin iyo xaafado gaar ah la geeyay ciidamo aada u tiro badan oo waxyeeli kara ammaanka qaranka. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda inay sii dayso madaxda iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee ilaa imika u xirxiran. Waxaa kaloo soo jeedinayaa inay magdhow siiso dadkii ciidamadu dhaawaceen iyo kuwii dhintayna. Waxaa ka xumahay musuqmaasuqa, seer bararka, dhaqaalaha bulshada oo halkii ugu hooseeyay maraya maanta, iyada oo ilaa hadda ay xidhan yihiin dhoofkii xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalka. Xisbiga wadani isagoo ogsoon inaanay dalka ka dhicin doorasho xor oo xalaalihi loona adeegsaday xooggii iyo xoolihii qaranka
si xisbiga kulmiye talada ula wareego garn iyo gardarrada. Xisbiga wadani isagoo qiimeynaya muhiimadda nabadgelyada, deganaanshaha iyo horumarka dadka reer Somaliland tacab dheer u soo mareen, isla markaana tixgelinaya duruufaha kala duwan ee muwaadiniinta Somaliland. Xisbiga wadani isagoo maanka ku haya in mar uu la gaari doono doorasho xalaal ah iyo dal barwaaqo ah oo xaqiijiyey himilada ummadani lahayd ee ahayd in Somaliland madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay kana mid a beesha caalamka. Markaan la tashaday xisbiga, waxaan qaatay maanta go-aan qadhaadh oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay, kaasoo ah mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Somaliland iyo ammaanka qaranka. Umaan tanaasulin musabbixi, umaan tanaasulin kulmiye. Waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan go-aansaday inaan natiijada gacanka sabayska ah ee la dhowdhoobay aan aqbalo. Sidii hore u yidhi madaxweyne daahiriyaale, gacantayda Somaliland ku burburi mayso. Aniguna waxaan leeyahay dalkayga dabacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiiggooda u daadin maayo. Haddaba waa kaa legasigaas ayuu ka tegay Cabdiraxmaan Cerre hadalkaasoo si kooban u yidhi, laakiin waxaa loobaa inay gacanta Muuse Biix Somaliland ku burburi doontaa loobaa, taasaa loobaa. Waxa weeye taariikh haddaynu eegno oo taariikhaha mataqaanaa aynu eegno aan soo marnay, Cali Qalif Galeen oo geed hoostii yidhi madaxweynaha qaatumaan ahay oo buuhoodlo kaliya unsa uu meereysta ayay ka ladi waayeen, ay ka hurdi waayeen reer kulmiye. Maxaa u malaynaysaa Beelweyndan oo liyada Garxajis oo Hargeysa degan oo Saaxil degan oo Togdheer degan oo Sanaag degan oo Sool degan iyo beeshi Arab oo mataqaanaa iyaduna Hargeysa degan iyo dadka kale qabiilada kale la socday, maxaa u malaynaysaa? Waxaad ka dareemi kartaa caawa berberama damaashaad baa ka dhacay, burcama damaashaad baa ka dhacay, erga oo madamaashaad baa ka dhacay, Hargeysa madamaashaad baa ka dhacay, Boorama madamaashaad baa ka dhacay. Intaas iska fahmi kartaa Muuse Biix wuxuu yahay, Muuse Biix qofku yahay, intaas ayaad ka fahmi kartaa. Laakiin waxaa isweydiinayaa ninka maanta guryihii Islaameed uu qaatay xoogga uu ku qaatay laga qaadi la'yahay, iyo beerihii laga qaadi la'yahay, yaa madaxweynenimada ka qaadaya? waxa weeye ninkaas sidaa u hadlay cerro ah cuqubadiisa way soo baxaysaa. Dalka waxa weeye Soomaaliland waxa la yidhaahdo ama dalka Soomaalida waxa baabi'inayaba waxa weeye waa dad ganacsata ah oo dhiigmiirata ah weye, dalka ganacsata baabi'inayso. Ninkaana niman ganacsata ah oo dhiigmiirata dalka iska haysto ayaa halkaa mataqaana la soo gaaray. Marka intaasa horta marka waxaan inaan rabay inaan tusiyo barnaamij yar ku saabsan Cali Xaraaro wado ganacsatada lugta ay ku leedahay arrintan, bal ganacsatada fiirna lugta ku leedahay waxaas suurtagalisay. Marka waxa weeye arrinta ugu weyn horta calaw taala waa arrintaas weeye, corruptionka iyo xagga dowladda. Dee waxaan kaga bilaabayna horta xagga miisaaniyadda waddanka. Horta miisaaniyaddii markii la dejiyo xildhibaanada amba kongareesku dejiyo golaha baarlamaanku, waxa weyn xildhibaan wasaaraddii budgetka amba dakhliga lagu talagalay wasaarad kasta, wasaarad kasta minister baa qaatay dhaqaalaheedii. Tusaale aan ku siinaya boosaha iyo isgaarsiinta, arrimaha dibadda, tayeynta xagga deegaanka, waxa weeye budgetkii ugu jirtay ninkii ministerka ahaa ayaa qaadanaya dabadna wasaaraddiisa waxba kama qaban ee ganacsato ayuu la adeegsanaya. Dabadna ganacsatadiiba wasaaraddiisa xidhaysa oon tayeyna u samaynayn, isagana laamuujaysa budgetkii u baahnaana
marka isagoo ganacsatadii baa la qaadanaysa marka horta waxaa jira corruption ku sidaas ayuu ku dhacay xagga wasaaradihii ka bilaabmaya miisaaniyadu ka bilaabmaya waxa ku xigta accountka SDF Somaliland Development Fund kale oo jiray oo isagana inta uu dooyay account looga furtay gebigiisa lagu soo iibsaday alaabtan constructionka oo umadana loo sheegay adduunyadii oo la yiri waddankiina gadaysa arrimahan iyo xaggii magaalada dib u dhiska dalka ee lagu aga ganacsato marka corruption meel kasta wasaaradihii buu galay adduunka oo dhan buu galay marka corruption ganacsatada marka ganacsatadii ayaa horboodaysa waxa horbooday wasiirada iyo xildhibaanadii sidaas wey oo iyaguna hanti badan gashada oo isla shaqeeya aad iyo aad wasiiradii iyo xildhibaanada qaar ka mid a ayaa markaa ganacsatada shuraako kula ah marka ninka wasiirka ahaa ee for example arrimaha boosaha oo kale iyo isgaarsiinta la rabay inuu tayeeyo xaggii dee telefoonada xaggii boosaha oo wasaaraddii boosa u shaqeyso shaqayn mayso laakiin waxaa shaqaynaya kambaniyada waaweynaa oo leh dabkii oo leh systemkii oo dhan marka sidaasay ugu adeegaan waana shuraako iyagoo magacyo kale ku wada magacaaban danyartina dhulkay taallaa iyagoo wada duursan iyo tacbaana waxyaabahan calo ay habsanahay waxaa ka mid a bergeena waa yaryarayn ninku eeg fakhri innagu waxaa naqaanaa adduunka waxaa loo jeeday poverty and poor waxa weeyaan danyari iyo fakhri waa kala jaad markii degaanka aad ka cayrowdo fakhriga marka degaanka ka cayrowdo ayaa fakhriga ugu weyne dhacaa waxa weyaan bergi hore dadkeenu wada dee masaakiin baynu wada ahayn laakiin qofku intuu tuulada dad ka yara baxo ayuu meel yar waaban jiray maanta calow taasi ma jirto ganacsatadii baad leh dhulkii oo dhan ninkii reer miyiga ama qofkii miskiinka calow uu kadeedan yahay maanta dhan meel wasalka dhigo maleh waxyaabahaas ka dhacay wadanka ganacsatadawaxaan doonayaa iyadana in aan qodob aad ka dhawaatisay aynu dib u eegno si aynu dadka ugu fasirno waxa weeyaan habkan ama hanaankan diiwaangelintu haatan u socdo qalabka lagu shaqeynayo sida loo shaqeynayo shirkadda maamusha iyo iskale shirkadda waxaan doonayay inaan horta liiskeeni dib ugu noqono qodobqodob u galno laakiin shirkadda ganacsataa leh wadankuna ma oga yacni waa waddankaa dhan ee maanta electoral foodka ku jira amba loo kala codaynaya xisbiyadaas ayaa waxaa le nin dowladda u shaqeeya ayaale electoral systemkeeni oo dhan waa qalabkeedii hadday noqoto computer hadday noqoto kaararkeedii hadday noqoto shaqaalaheedii waddankeenu waxaasi ma ogaa waana waxyaabaha soo taray imika marka diiwaangelinta oo kale markuu nin wasiir oo dowladda ka tirsan uu leeyahay sidaba xisbiyadii mucaaradku ay u ogaan waayeen amaba ay u aaminaan in nin dowladda ka tirsan uu isagu sadaadiiqdii codbixintii hanaankii iyo kombyuteradii iyo qalabkii diiwaangelinta oo dhan uu isagu yeeshay absolute taas waxay kutusisaa kow tayada xisbiyada mucaaradka ma ogaa horta kontraagan cidda qaadatay iyo sida lagu bixiyey lacag inta ku baxday waa sababta imika ay dowladda u leedahay annaga isku filan oo international communityga waddanka uga irday oo ay leeyihiin annaga isku filan iskuma filin laakiin waxay leeyihiin mashiinada iyo contract iyo kaararkiiba iyaga haysta marka duplicate baa iman kara xatooya iman karta ninkiiba kaarka haysta haysta mashiinkii dee lagu codaynayaba electricitygii iyo lightkii ku shaqaynaysay internetkiina isla ganacsatadaasaa leh marka bal xisbiyada mucaarad sida wuxuu leeyahay ii sheeg aynu eegno marka bal liiska ganacsatada aynu markaa halkan ku imaaneynayhin qabeenada somaliland haddaba ganacsada hadda la sheegaya ganacsada dhegeysta duruftii dadka masaakiinta ama danyartaha oo ganacsada dhibkoy somaliland dhegeystaseeday dalkana aad moodid in haddii ay kusii socdo uu keeni karto burbur iyo dhibaato kale marka ugu horeysa shirkadahan iyo liiskan 12 qof ama 12 shirkadooda mustafa maxamed martin sidee baad ku heshay sidee baad ugu kasoonaatay in warkan uu yahay war dhaba oo xaqiiq ah oo tilmaamaya in shirkadan halkaa noogu qoran liiskan uu yahay liis dhab ah oo corruption ka dambeeya waa su-aal wanaagsan anigu waddanka marar badan isdaba joogaan tagay waxyaaba badanna waan soo qiimeeyey waana soo qoonteeyey waxaan u furay ummadda codsi badan oo ah inay soo gudbiyaan dhaato deg deg ah sidaan u qiimeyno ganacsatadan waxaa kasoo jawaabay ilaa 23,000 oo qof qof kasta oo markaa soo jawaabay qiimeyntiisa waa qofkii 5,000 iyo abaf ay u codaysay ayaan markaasna kusoo magacaabnay waaye markaa sidaasaan calo bilaabano liiska liiska sida inagoo wakti ka faydisa waliba waxaan doonaa inu jaaisad bixino jaaisadii guuloodaa waa naga bixinay tii wanaaga waa naga bixinay maanta waxaan bixinna jaaisadii fakhri abuurka iyo xaalafinta degaanka marka waa ganaaxyadu shahaadaas waa shahaado waa fakhri abuur yacni waa qof ganacsatada qof ganacsada ah oo halku ka abuuri lahaa tayada ummadda isaguo dhiiri gelina inuu abuuro fakhriga jaarkiisa waaye oo wax laga xishooda wey liiska waan bilaabi doonaa waxaan ku bilaabi doonaa halkan ku qoran dahabshiil shirkada dahabshiil waa shirkad caana oo la yaqaano oo xawilaada ka shaqeysa ganacsi kalena shaqooyin kuleh private bank bay leeyihiin sidee
ayay u noqotay shirkadani mid ka qayb qaadata corruptionka Soomaaliland. Shirkadaas anigu horta intii berga oo dhan wanaag badan baan u hayay. Waxaan ogaa ADS-ka markaan Mareykanka iyo meelahan joognay oo ina lacag bedeli karayna shirkadaas wax fiican bay qabata. Runtii bilowgii horena wax badan oo aad iyo aad looga mahadnaqay umada oo qabatay, laakiin hadda waxay isugu biyo rogotay. Horta mar waa shirkadii dowladdan siilaayo madaxweynaha soo dhiirigelisay dhashay wey. Waa shirkad musuqmaasuqeed imika gaaray heer aan laba qaban karayn. Kambiniga Somtel layihahdo dhammaan xafiisyada dowladdana isagaa geliya telefoonada. Every minister sida warka lagu soo sheegay xildhibaanada badankoodu waxay haystaan cellphone uu leeyahay Somtel oo lacagba laga qaadan. Waxay leeyihiin calow xisaab xidh aan xad lahayn cashuur. Horta haba yaraatee shirkadaas waxay soo dejiso ma bixiso. Waxay kaloo leeyihiin shaqaalaha u shaqeeyo aan tayaysnayn oo mushaarada ugu yar wadanka qaata. Marka calow shirkadaasi waa shirkad ka qayb qaadatay corruption aad iyo aad u badan, waana shirkad ku mashquulsan imika danaha guud dantii guud dhulka la oran jiray oo dhan inay gacanta ku dhigto. Marka waa shirkad aad iyo aad hawsha ugu shaqlay ugu shaql nabartu waxaa ku qoran inba deero Cabdi Maxamed Awad shirkad cuntada ah, mid maxjarka ah, mid danta guud. Marka xaalad Soomaaliland waa ka halkaasay maraysaa. Aabaha anigaa dilay, hooyadana anigaa dumaalayo ayay caaw ku dhammaatay. Mucaadu saasay caaw ma taqaan, halkaasay xaajadu martay. Marka waxaan doonayaa inaan tusiyo muxuu heystaa hadda ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Guryo wuu heystaa iyo wuxuu kaga heystaa guryo. Markaan ka jawaabi maayo ninka ina adeerkii yahay wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya Ismaaciil Yare ayaa arrintaa ka jawaabaya. Ismaaciil Yare aan u daayo haddaan dib horta ugu noqdo waxaan ilaabay Muuse Biixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa aabihiiba hal guri kulahaa goljanaa isagoo kabtanaa malaa uu isilubsan yahay waan xasuusanayaa oo ina shiildiisa la socdo isna kabtanaa ayaa odagii Xaashim Muuse shan iyo siddeetan jirka ahaa meyarka duq xasimada uu nool yahay ee uu xidhid beriga dhaweyda saddexda bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid waa kabtan markaa dhulba weydiistay wuu iyadu wuxuu ihi labadaa nin meelsi barka dambiyaha Hargeysa afar sakadood baa ka hooseeyo saddex reserve bay ahayd mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn madaaficda shiinaa garanaya gaashaano sara shiine madaaficda difaac cirkaa deganayd markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firirkeedii wuxuu gaadhan dadka u dhawaadaan bahay sakadaasaan isaga iyo ina shiilu kala gooyo dhulkii ugu horreeyo hortaana Hargeysa ka siiyey maantana konton bolood iyo lixdan bolood ka badan buu ku leeyahay iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey isagoo cumaamad caso yaroo xidhan casoon u daawan oo wax alaala u haystaa jirin buu soo galay habeenna muu shaqayn baa dhurtana kamuu noqon meelna muu shaqa tegin halkuu ka keena ilaa anaaba siiyey labadii balood u horreeyey ina shiina laban siiyey isagana laan siiyey ina shiila qalbu ka dhisan isaguna labadii kale inama uu adeer u yahay ilmaadeeriyiin baa tegana markii ugu dambeysay wuu dejiyey isag marka Muuse saasaan horta dhul marka hore waxba walahay haddaanu soo noqdo ninka aan sheegay mujaahidka gaashanada sare Ismaan Tacas baa la yiraa dhowr iyo sideedkii annagoo joognaa beertii dowladdu geed dib la ku lahayd laga siiyey uu wax ku beeray oo uu sheegay TV-yada ka hadlay oo uu sheegay khudradda ninkii uu iibin jiray weliba annaga reerkayga khaasa uu magaciisii sheego sataan way tuubanta waa la soo dayn doonaa beertii sidaa ahayd Muuse ana xiristay buu ilaa maanta uu haystaa madaxweynaha dadka uu ka doonaya habar jecel Muuse waa kaa waa Ismaan Tacas ninka beertiisii geed deebla ilaa maanta xoog ku haysta bal ninka isaaq in isaaq xoog kaga haysta ma daarood soo sheeg dadkii daaroodka aqaladooda ka tagay baabiin waa loo xidhiya si walba ay liro dad san hore ku sheegay dad iyo dowlad iyo cid ka qabta midna waa uu koray ku wiin dalay gurigii fi fadhiya maalin walba uu hadla cidna ma eegto dadna waxa ugu xiga Maxamuud Xaashigan jooga madaxtooyada ayaa dad ugu xiga horta Muuse waa kaawa ninka beerta Ismaan Tacas haysta weeyaan ee ninkaas lahaa ee la siiyey inuu anagu maraga waxay Muuse wuxuu haystaa wuxuu ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilma Cabdillaahi jiray waa la garanayaa waa guulad hotel dabadiisa dhulkaasi anagoo hawlaha guudan inay junior oon shaqeeyo ayaa Cabdillaahi jiray beddel loo siiyey beertooda la siiyey isaga ku haysta Muuse waa adeerkii dejiyey ilaa maanta waa la ogyahay aniga cid uu yeedhay baan wasiir daakhil baan ilaa igu markaati furana warqadii markaan u qoray la waan garanay aniga inaad isban qaataan laydhaa cid walba maanays bay leedahay xoog iyo quwad iyo dagaal baa wogi loogu bixiyo 72 jirba ku dhintay isaguna Muuse Cad Muuse Biixi Cabdidameer weeyaan nin waliba naanays buu leeyahay oo ku abtirsada haddii taa laga soo gudbo soo laba maaha ta saddexaad
saldhigan koodbur markaad yar dhaaftay bar u soo galbeed u socoto waa tii kamid ka tagay qabto geeriska dhigtay odagii goodir waa la wada garanaya ee dhinta la yarham inuu ku sadago ay dinus ayaa lahaa muslim waa ka degay xog kaga qaatay si wadba goor buu hadba wuuna ka diiday inuu celiyo iskaga soo gudub buurtan kale taxan labada talaabo inoo jirta anaga reerkayga cabdulla saciid baa layraa kuwii deganaa ayuu ilaa maanta ku haysta ule waa beertay isaga weligiiba beer isaga aabiintoonaad geysa ku yeeshay beeraha dadkii deegaanka annaga adday ku lahay ilaa maanta ayuu ku haystay taagantay qoyga halkan qolka loo dhaqaaqo geed debley qola abtayaashii dhulka ku haystay way joogaan magacooda halka waxba ka sheegi maayo abaarto wuxuu ku haystaa qolo cabdalla sacada iyo qolo ri axmeda mid cid aanay dhul isku haysanin muuse isaga ceebtiisa faraya ma jirto waa dhulka oo qura haddii loo soo noqdo dhulka dowladda ay leedahay kaasi waa dadkii xoogga kaga qaatay muuse madaxweynenimana uu ku doonaya ku fadhiya waxa weye guriga shacabku degan yahay sidanan ma guri shacabku u degan yahay u degan yaho imikaa la guri madaxweynaha siyaanu taa ka hadli maayo dhulka waqooyiga ka isaga yada cabdi oo u dhexeeya nin inadeerkii dejiyay waxaa laala sharci uleeyay ma jirto waan u dayay madaxweynahana bixiya bala carad soo saaro warqada madaxweyne cid ku siiyey dhulka gurigiisa koonfurta ka ah isagaa did haddaba waa isla shacabkii uon wax allaala wax sharciyadu u haystoon ka ahayn sharciyad yaroo beenu dowladda usoo ka samaysto oon sharci ahayn maxaan u lahay sidaa ilaa dhulka dowladda use ayaa sharci ka samaysaa laakiin waa maxay shacabku ka dambeeya dowladda maxaa ku shaqle shacabka ayaa bixiya hadday bixin tahay iyo hadii la iibinayo waa madaxweyne jumhuuriyadda soomaaliland madaxweyne ku reeciga alla muuseenin madaxweyne ku xigeen riyaalana muuseenin siraayana muuseenin intaa imika uu yahay buu been ku seesta uu sharci yaro oon jirin oon dhaban ku seesta waxaan xastaano daakhiri ah uu ninkii wasiirka awlaa buu ka ahan jiray dhintay allah yarxamu iyo sheeg magaciisii maya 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 kiibuu ka dambeeyey ejo cismaan qaasin ayuu waraaqaha u keenay anaa ula hadla cismaan qaasin waxaan kuli waa naga sii daaha wax sharciyad oo u haysto oo saxi ma jirto waa intaasoo qof unbaa bixiya shacabka dhulka ku yaalla ama dowladdu way kaa iibisaa ama way kaa iibisaa dowladdu ama madaxweynaa bixiyo ku siiya wuxuu dadka ku eedayaa hebel gurigii dowladdu iibsada cidna ma iibsato guriga dowladda qofku markuu ka baxayo wuu ku tabcay waxbuu ku dhisay sida abiib diriyo oo kale xag buu iibiyaa nin ninkuu ka iibiyna dowladdu ka iibsaday ninaanti guri dowladeed iibiya dowladdu mulkiyadee sharci mid dooma samayso waa la wada ogya waa la yaqaan yacni waa been abuurka uu makarofoonkanu meesha soo dhigay uu ka hadlay uu yidhi weeye haddii aan intaa uga soo gudbo oo soo sheegay ilaa buurtii kala jeexnay ugu yaraan 20 ama ka badan dacwooyina oo dhul ku saabsan been midna ma sheegayo ayaa muuse bixi wax maxkamada uga furay wax dadku haysta waana ninka madaxweynaha kadib ku doonaya weye haddii intaa laga soo gudbo oynu soo dhaafno wuxuu ninkaa makarofoonka oo ah yidhi haye ka warama madaxweynaha ka warama somaliland ninka la yidhi madaxweynaha somaliland ninka leeyahay guri booba iyo guri billaqa ah mooye wax kale ma la waayo guri wuxuu ku haystaa ninka maanta muuse biixu sacabtumayo berintaada oo yahay soo wicin aniga hayla soo xirinin berinta markaa oynaysid fadlan waxa weeye ninka la sheegay waa kanaa waa habar jeclo waa taliyihii ciidamada somaliland waa ka ninka gurigiisa wuxuu ku haysta fiiri ninka odaga wey fiiri afkiisa anigu ma aha waxaan sheegay deeble iyo galbeedka hargeysa islamarkaasina uu kasoo jeedo gobolka taliyihii hore ee ciidamada qaranka somaliland general cismaan dacas oo ah taliyihii dhisay ciidamada qaranka somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dacwad u dhexaysa isaga iyo guddoomiyaha kulmiye muuse biixi cabdi oo uu sheegay inuu ku haysto beer ku taala deegaanka geed deeble ee galbeedka gobolka maroodi jeex oo uu isagu lahaa islamarkaasina uu muuse ka qaaday waqtigii colaadda sokeeye dacwaddan oo soo socotay tan iyo sannadii 1994 oo uu tilmaamay inay tahay waqtiga guddoomiye muuse biixi uu xooga kaga qaaday beertaas maadaama aan isagu u dhalan deegaanka geed deeble iyo galbeedka hargeysa islamarkaasina uu kasoo jeedo gobolka saraar iyo bariga burco taliyihii hore ee ciidamada qaranka mudane cismaan dacas waxa uu sheegay in dacwadda ku saabsan beertan uu lahaa ay socotay 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey welina aan wax xal ah laga gaadhin
ugu horeyn waa kan taliyihii hore ee ciidanka qaranka jenaraal cusmaan dacas oo ka hadlaya mashruucii dowladda soomaaliya u siisay beertan qaabkii uuga shaqayn jiray soona bandhiga iyo sharciga dowladda soomaaliya ku siisay isla markaasina ka waramaya waqtigii iyo sidii muusad biixi uu uga qaaday beerta beertan waxaan ku yeeshay markii aanu dowladdii maxamed siyaad aanu iskhilaafnay ee maxaan ku dhahdaa dadkan magaca sheegta ee ay iska hor yimaadeen anigu markaasaan markaa anigoo markaa shirkii ladhan ka soo noqday oo layidhi shirkii ladhan dalkii ku noqo shirkii ladhan meeshii SNM-ta lagaga dhawaaqay ayaan dalka ku soo noqday dabeedna markaas waxaa dhacday in aan markaas kofor isu sameeyo kofaraan isu sameeyo ilan shaqadii markaa ciidamada markaa dibadaanka layga dhigay dabeedna maxaan ku dhahdaa beero beer baan ku jeestay beertaasi waxaan ku dhahaa mashruuc uu ahaa mashruucaas maxaan ku dhahdaa waxaa la yidhaahdaa ama la odhan jiray hohoba ama jojoba iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhir kale oo sida ay cibtu ka mid tahay cibtii soomaali ka mid tahay haddaba qofka u baahan inuu dhegeysto oo dhammaystirto sheekada ku saabsan ismaan ninka la yidhaahdo dacas wuxuu geli karaa youtube-ka markaas wuxuu ku qorayaa cismaan dacas si uu mataqaanaa sheekadaas qurux badan oo usii dhegeysto haddaba ceer gaabo ayaan u gudbaynaa ceer gaabo maxaa ka jira maanta maxaa ka dhacay ceer gaabo waxaa magaalada ceergaabo ka dhacay mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo natiijadii guddida komishanka doorashooyinka ku dhawaaqeen ee madaxweyne loogu doortay murasha xisbiga gudmiga musadii cabdi waxaana dadka mudaharaadayay oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ka tarjumaya dareenkooda ayaa waxay sheegeen in wax kasta oo musuq maasuq iyo istoomarin ah aanay marnaba ogolaanayn iyagoo sheegay in xisbiga wadani codkii laga shubtay komishankuna ay ku dhawaaqeen xaqdarro iyagoo intaasi raaciyay in aanay marnaba aqbalaynin doorashada madaxweynaha loogu doortay muuse biixi cabdi halkan dhabaal tacsiya waan uga dirayaa muuse anagu kuma rabno kuma doonayno dagaalkii 2019-kii aad bilowday qaadibu soo celisa iminka qur-amaydkaagii waa yaallaa dishay ceergaabo waa yaallaan anagu ma rabno muuse dooni mayno muuse dooni mayno inuu ceerigaabo ka talinay iyo buruxaba anagu haddaanaa dhaleerta reer ceerigaabo anagu haddaanu nahay dhalinyarada ceerigaabo ama gobolka sanaag muuse bixi dooni mayno oo ma rabno oo ma doonayno dagaalkii uu 2019-kii u bilaabay ayaanu maanta dib u soo celinaynaa haddii muuse nalaka bedeli waayo ama muuse nalaka bedeli waayo hadeerba waxaan leenaa muusow muusow gobolka sanaag annagaa xukumayna annagaa xukumayna annagaana iskale maanta ka bacdi annagaa gobolka sanaag xukumayna hala ku soo lugoy si kastaba ha aatee mudaaharaadkan ayaa waxa ku dhaawacmay laba qof oo shicib ah waxaana meel kasta oo magaalada ka mida lagu soo daadiyey ciidamada milatariga iyo booliska kuwaasi oo dejiyey haatan xaaladda siciid muuse faarax xisaab t v ceergaabo waaya mase saab t v marka su-aashaan isweydiinaya hal su-aal ayaa isweydiinaya waxay tahay nimanka tujaarinta ee mataqaanaa reesha isxaaq maxay sababta ay uga baqayaan muuse biixiyo qura uusan saameyn usi cabdiraxmaan cerrigu lahayn ma deegaanka oo isleen deegaankaani sacad muuse ku badan hargeysa oo ganacsigiina xirmaya ma garxajiskiisa u haysan dad awood lahoo degaan ahaan ku awood badan mataqaanaha ee somalilan sababta saan fahmi waaye marka waxaan leeyahay daacas wuxuu leeyay dabaysha uma ruxdo geedaha ciyaar ciyaar habiq layso viva la hapa.